heeso wanaagsan oo qiiro leh oo daniyad leh nagu maaweeliyey. Marka horeysa waxaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Sanad gurada lixdanaad ee maalintii israaca iyo xornimada gobollada koonfureed, runtii maanta aan joogno waa maalin dhanna xusuus wanaagsan leh, dhanna markaad u fakarto lixdan sano ka bacdi meesha aan joogno markaad eegto leh murugadeeda wadata weyn. Waa midda koowaad ee waa farxad bay leedahay. Soomaaliya waa xor, waa dal xor ah, waa dal aan gumaysi uusan haysan, waa dad shicibkiisu xorriyad dad badani aysan haysan maanta iyagu ku naaloonayo haysta weyn, oo cid haysataa oo gumaysanaysa aysan jirin. Dhanka kale waa sad story runtii markaad eegto meesha waddanku uu marayo waqtiga hadda la joogo, xaaladda aan ku jirno sida aysan rajadeedu u fiicnayn markaad eegtana lixdan sano ka bacdi waa ka xumaanaysaa runtii. Weli dadkeennii oo qaybsan, weli dowlad midaysa oo isu keenta oo nidaam wanaagsan oo dimuqraadiga ku hoggaamisa weli ayn
وايين يهم شرو بنادر بان وايين بكل بان وايين سول بان وايين سنك بان وايين مركا وحال ربا إذا دستور كان لغو نغميو أو لا إلالين أيو إن قبل البابا وحو حق أولها أوهلو سد بروسيين آن لحين ناقص نانحين يا لو باي ان marka waan ka xumahay dadka in laga casaabaadkooda la kiciyo damirkooda la xuqxuqo la yiraahdo en rehbel baadiidan matalaadiin gobolheel baadiidan maya wala isku qamaraya waxaan waa sharci waa dastuur waa en waa heshiis bulsho loo baahan yahay qolol baad ina ilaaliso xamar baan rabaa inaan ilaaliso budlaan baan rabaa inaan ilaaliso shiskaad bulshada lagu yahay shiskaad bulsho oo lagu heshiiyay dadka dhaxeeya marka aad iyo aad ayaan mar kale kaga